waan dareemayaa in dad badan oo igu xiran laga yaabaa in ay murugaysan yihiin. Ay ka murugaysan yihiin xaaladda adduunka, xaaladda noloshoodii iyo wax kasta oo markaasi la soo gudboonaaday. Laakiin ma ahan in murugtu ay ku sii hayso, waayo adigoo muslim ah inaad murugooto waa laga fiican yahay mana kugu habboona. Waa laga yaabaa in walaalahaagii in maalmo kooban ay murugta kula qaybsadaan kadibna intay kaa daalaan kaa aamusaan. Waa laga yaabaa in asxaabtaadii murugta kula qaybsadaan balse intee in le'eg ayay murugta kula qaybsan karaan. Balse ma og tahay in Alle subxaana wa tacaala marnaba uusan ka daalinin baryadaadii. Murug kastoo ku hayso gacmaha u taag Alle oo bari isaga ayaa mar walba kuu taagan. Aan kaa seexan, kana caajisin, kana tegin, si kastoo aad u murugoonaysana isaga bari oo salaadaadii ku xirno. Alle waa midka mar walba naxariis badan oo naxariista daqiiqada walba ayuu soo dejiya. Ka faa'iidayso oo noqo ruuxii ka faa'iidaysan lahaa oo Alle isku xiri lahaa oo gacmaha u taagan lahaa.